tartanka kooban 12 kooxood isla markaana la magacbaxay waayo aragga muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday garoonka Burco Academy ayaa habeenkii xalay waxay isku haleelay kooxaha ku ciyaara magaca warbaahinta Burco iyo kooxda ku ciyaareysay dawladda hoose degmada Burco. Ciyaartana ahayd mid dhexmaraysay xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo baahda warbaahinta gobolka Togdheer ayaa ahayd mid loo baxayay fadhamaadka wareega. Ciyaartana ahayd mid xiiso badan ayaa waxay guusha ku raacday kooxda warbaahinta Burco. Waxa ugu horeyntii halkaas ka hadlay Cabdirasaaq Faarax Cabdillaahi oo ka mid ahaa warbaahinta Burco isagoo ka waramaya guusha ay gaadheen. Caawa, garoonkan waxaanu ku ciyaarnay kuwad qurux badan oo dhex maraysay kooxda saxaafadda ee gobolka Togdheer iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxayd kubad qurux badan oo runtii natiijada uun ay guushu raacday ciddii loogu talagalay, laakiin kubadda garoonka dhacday waxay mid wanaagsan. Xildhibaanada waxaanu furaynaa shaqadii iyo golihii deegaanka iyo hawshii aan u dooranay inay qabsadaan golaha kubadda cagta saxaafadda waata ku dabaaldegaysa. Waanaanu mahadnaqaynaa runtii kubadda soo maray. Xildhibaan Aadan Xuseen Dirir oo ka mid ahaa golaha deegaanka Burco ayaa u hambalyeeyay kooxda warbaahinta Burco. Halkan maanta waxaa ku ciyaarayay saxaafadda Burco gobolka Togdheer iyo maxaa ku dhahdaayay golaha deegaanka degmada Burco ku ciyaarayay. Halkan waxaa ka dhaqaaqay saaxiibkeena Ruma, ka dhaqaaqay suxufi aad iyo aad u rasan weeyaan. Horta marka ugu horeysa waanu habalyeynaynaa, aad iyo aad waanu habalyeynaynaa, waxba nagagamay badin. Baasha waa barcad iyo barmadow, rigoorayaal bay tagtay, egestan baa lagu daray, mid iyo mid bay noqotay. Laakiin waxaa yaala waxa weeyaan saaxiibkay barre oo aanu kubadda wada ciyaari jirnay 2003-04-05 oo horyaalka gobolka Togdheer u saftay ayaa maantana goolka u hayay saxaafadda. Markaa barraa naga badiyay saxaafaddu nagamay badin. Khayr baan idin rajaynayaa, waa idin habalyeelayaa. Xafsa Cabdillaahi, Sahan TV, magaalada Burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.